madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xaliga ka jiray wajiga koowaad ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa kaasoo ay baahi weyn u qabeen shacabiga ku dhaqan caasimaddu waxaana madaxweynaha ka qaybgalka madashan ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada hoggaanka golaha wakiilada marayaha wakaaladda biyaha maayirka caasimadda barasaabka gobolka Maroodi Jeex gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda taliyaha ciidanka booliska gudoomiye ku xigeenka guddida qadarasida qaranka safiirka dowladda Taiwan u qaabilsan Soomaaliland iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay marayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ka taariikhiyay maraxilka uu soo maray mashruucan mafaca u leh bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland maanta runtii waa maalin weyn aan inuu Alla qadaray inanku halkan isugu nimaadno madaxweynuhu runtii xaaliga uu ka jarayo mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee bulsho ahaan iyo ummad ahaanba runtii ku yimid hindiseheenna tacabkeena gelinay saaxiibadeenna ay nagala qayb qaateen isagoo guul ku dhammaaday biyaha maanta aynu Hargeysa leenahay waynu geynaynaa maxay yihiin xadeedii Hargeysa markii hore waxaan soo saari jirnay kamuu badnayn 6500 mitir kubik waxaan aaminsanayn 9000 mitir kubik aan soo saarno laakiin sistamka saacadihiisu dhamaystiriyay markii lagu eegay uu dhaaf waayay 5500 ilaa 6500 maanta waxaynu geynaynaa waa biyo kor u dhaafaya 17500 amba almost 18000 mitir kubik haddii aan idhaahno per person ala qof shanay soddon litir haddii aynu nidhaahno waxa weeyaan 500,000 qof biyahood marka qorshuhu wuxuu noqonayaa maadaama aynu ay biyahani caafimaadkooda iyo tayadooduba sarayso in xoogga lagu saaro sidii bulyaha loo hubin lahaa in cabitaanka loo isticmaalo waxaynu ogsoonahay mashruucii hore dowladda China hirgelisay dhowrii 7-kii maanta waa ka tameeyey sano maanta daahaynu soo laabanaa mashruucaasi halkaasoo ku xidhmay waxaan u goori doonaa sistamka kale aynu naku ummad ahaan hirgelinay oo ah sistamka cusub ee Hargeysa markaanu leenahay mashruuca wajigii koowaad baa dhammaaday waa mashruucii magaalada biyaha keenaya baa dhammaaday dowladda jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u hortay mashruucan oo wasaaradda maaliyaddu ka wakiiltahay lacag ka badan $3 million oo marka la xisaabiyo wixii lacaga marka in kind contribution la yiraahdo qalabkeena iyo dadkeena ka shaqeynayna runtii intaa way ka badanaysaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mowge iyo safiirka dowladda Taiwan u qaabilsan jamhuuriyadda Soomaaliland Alan C. Leo ayaa madasha ka jeediyay hadallo kooban oo ku tacalluqa dadaalka biyaha la geliyay madaxweyne waa maalin weyn waa maalin aanan qarsan karin farxadda Hargeysa in badan bay sugtay inay biyo nadiif hesho waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyeynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan oo markaa munaasibadan qiimaha badan ee taariikhda ah ee mashruuc konton sano ka hor la sameeyey lagu bedelayo oo sistam casri ah oo biyaha inoo fudud inay Hargeysa si dhibir ku gaadhaan lagu bedelo waxayna farxada madaxweyne in 500,000 oo qof oo reer Hargeysa ay biyo heli doonaan waxaan rajaynayaa 500,000 ee qof ee access-ka u heli doona biyaha inay waanada iyo dardaaranka iyo fariinta halkan laga diray ah in biyaha cabitaan loo isticmaalo inay ilaaliyaan oo ay mas'uuliyad iska saaraan It's very good to witness the accomplishment today together with the people to enjoy the joy of the water and it's the accomplishment under the leadership of the government, especially Mr. President Bihi. Taiwan was part of it. Last year, we initiated the drilling of the borehole that suggested by the Hargeysa Water Agency. Wasiirada wasaaradaha biyaha Cali Xasan Maxamed iyo qorsheynta Dr. Axmed Aadan Buuxane ayaa iska dabamaray muhiimadda ummad ahaan iyo qaran ahaanba mashruucan uu leeyahay in biyo ku filan oo nadiifa la gaarsiiyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Anagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba haddaan unay bahda biyaha anagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baan maanta faraxsanahay. Wakaaladda biyaha guud ahaan ee Hargeysana waa si gaar ah ugu hambalyeynayaa. Sharafta iyo quruxda iyo ruuxaan soo maray wada cusub ma aha wa qoraya lacag gashay waxaa galay maskax
waxa galay tacab dad shaqooyin culus baa la qabtay gunaanadkeedina waxay noqotay farxadda iyo quruxda maanta aynu isugu wada nimi dhammaanteen sharaf inoo wada ah saddex lix kun oo mitirkiyo biyood iminkana maalin inoo sheegay inay hargeysa gaari jireen sideed iyo toban kun ay gaarayaan waarsaa wartaan waa saddex laab biyaha guud ahaan dalka xukuumaddani xoog weyn bay saartay madaxweynuhu priority number one buu ka dhigay dhammaan hay-adaha dowladdana uu ku wada amray waxaanaan rajaynayaa insha allahu sanawaadka soo socda in biyo badan dad badan ay gaari doonaan tobankii sane u dambeeyey ama koob iyo tobankii sane u dambeeyey ee weliba waa intii xisbiga kulmiya uu talada hayoona waa wada garanaysaan ceelasha dalka ku kordhay waa shan boqol oo ceelal oo dhaadheer baa dalka ku kordhay dalkana waxaa ka jira ceelal iminka shan boqol iyo toddobaatan shan boqol iyo siddeetan boqolkiiba sagaashan in ku dhowa ceelasha kordhay tobankaas sannad ceelasha dhaadheer ee dalku runtii waxaa ilaahay mahadiyay maanta inaynu soo gaarnay albaab laga dhaqaaqi karayo biyo ku filan boqolkiiba boqol maynaan keenin laakiin dadaalkii ugu badnaa baa la sameeyey weliba qalabka iyo sida horumarka ah ee loo gaadhsiiyey u malayn maayo waddamada afrika in badan inaanan lahayn baan u malaynayaa inaad ogtihiin mooyaane dhammaan ceelasha koob iyo labaatankii maanta laga shaqaysiiyey dhammaantoodba biyaha ay soo tuuraan xadigu uu yahay meesha uu ku dhacayo dhaqaaqa uu dhaqaaqayuu tegayo magaalada hargeysa waxa weeyaan xubin xubin jambar jambar baa loola socdaa fiber internet ku xidhan halkana laga kontaroolaa iyo xarunta wakaaladda biyaha hargeysa meesha ciladowday toos baa loo arkayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biix cabdi ayaa hambalyo u diray cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta mashruucan la mahadin doono ee biyaha lagu fidinaya caasimadda hargeysa waxaan hambalyeynayaa marka hore intii ka qayb gashay somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo toddoba sane ah socday waxaan u soo jeedinayaa somaliland biyo ku filan dadkeeda wuu qaban kartaa boqolkiiba siddeetan waynu qaban karnaa biyo nagu filan taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majaroorkiisa qabto oo qofkii adduun haya karaya uu biyo qodo oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeeda inuu biyo la-aanta kaga baxna gacmaheena waxaan mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan oo fara badan waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha injineeradoodii hawadeenkoodii oo waaye arag iyo hogaami la dul joogay wakaaladda biyaha waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo waxaan si gaar u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo laba sannood arrin la xalli waaye xariyay saddex boqol oo mitro dhadhaaba oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay-adii wada oo ajnabi fikradda lale waxay odhan in meelo loo isticmaalo si nabadgeliya ah waanu ku hirgelinay waxaan ahayd aqoon ay ciidamadeenu soo kordhiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa ka hadlay dadaalada biyaha lagu ballaadhinayo ee lagu baritaaraya xukuumaddu waddo hargeysa inay ka socdaan laba dhamo waaweyn oo maroojeex ah oo mid walba ay ku baxayso in ka badan malyan dollar oo mid waxaa laga qodayaa dacarbuur waxaa la mid ah jiidda bariga hargeysa ee degmada sabawanaag labadaas hadda qandaraaskii way bixiyeen baa filayaa qolada wasaaraddu laakiin lacagtoodu waxaya dhaamka kale waa kan kala gooye sahankeedu waa lagu jiraa waxaananu xooggeeda saari doonaa inay bixiyaan maalqabeen reer hargeysi saa imika qorshaha wado intay ku baxayso waxaan aaminsanaa gobol kasta ganacsatada tujaarta iyo qof kasta hadduu isxilqaabo inaynu u qaban karno gobol kasta
مدن موسى بيح عبد مدحناها كمورية دقية يري وحن حسوسين يا هيا الدولة دوادم هدو قندراس هاي من دي بدل روب حيو أجنبية يا هدو دي هاي قلها با إن هاي أدى عليها وشاسي أي حس لحسا بتوتو وقتها لقارها إيا تيادي قندراس كان روب حي تبتا أرود داسي هدي أي كمرمان دولة هاو وين وين هاي إنو كتوتشنو توصلنا كل واحد هذا وهو إلى إقدار سير مقاطع أي حاجة لقيت شوتي بس لو عملك في الوعي مركب وحفر يا هاي أتكستور لعب قرن كلية هاي أما لو ده إقدار سكريسة إن السفة على ده وقشو سأهوش إنه هو صوته مدحناها كمورية الصومال لأن مدير موسد بيح عبد أي كورميري قيبها كل الدول يا حرونت مشروع عن أكوها والجري دونتو وحنا مدحناها حك السياسي ده أوش قيسو يوحيبها اللجوسو كرديي ماريها وكالة بيها هرجيسا إيه كمورية الصومال لا أو كور مي قرشياشة يولي بوحيبها اللجيه هرجيي حرونت إيه اللجو قرشيني بلشة كورا كان عاصمة ده هرجيسا بيكفلان أو نظيفة أو مدير لبادي جوبيي رضوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقارن كجمهورية الصومال الآن ديجان كده جدبلة وقويقة دعا عاصمة هرجيسا.